halkan waxaa ku matalisay guud ahaan dhallinyarada gobolka Kirkaar. Maxay iga dhigantahay inaa kulankan ay nala yeelato wasaaradda arrimaha gudaha? بسم الله الرحمن الرحيم كنا كان كسو قيب قلني نلقسو عسمي كدل يراحان قيبان يسو سارة داري ما قدها وحا كل مهمة ومزيرية وحا لوغها اللي ينا وحيان قضبو مزيرية وكترجمة خلافك كدحية دولة فدرالك دولة بنتلان وانا برنامج مهمة ولا كسو قبتي دقموين كبدلان ودن انا قولا ما انتعان فرصدو هلنينا كقيب قلنو كدل يراحان آدياد باقو فرح سنهي in dawladda Puntland meel looga hadlayo masiirka Puntland iyo federaalka khilaaf ka dhaxeeya in fursadeedana la siiyo doorka dhalinyarada doodeena aragtideena ayaan ka dhiibanay qodobada Puntland ay soo bandhigtay oo isku hayaan dawladda federaalka waa qodobbo laga garaabi karo oo runtii ah qodobba jira waana qodobba muhiim ah oo masiir u ah dadweynaha reer Puntland inay fahmaan oo ay gartaan ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha aan uga mahadcelinayno inay dhammaan degmooyinka Puntland oo dhan ay gaarsiisay wacyigelinta iyo fariinta qodobadan waa waxa ka mid ah waa qodobba dastuuriga ee qodobada la isku hayo Puntland iyo dawladda federaalka isku hayaaniin sideedana saal la socoto waxa moodaa dawladda federaalku inay siyaasadeysay qodobbo micnihiisa waxyaabo badan oo arrimaha bulshada oo aan dhinaca siyaasadda lagu talagelin waxa ka mid ah hadda dhalinyarada badan oo reer Puntland ayaa tagay xamar waxa loo diiday shahaadada waxbarashada ayaa loo diiday taas waxay noqon kartaa wax dawladda federaalku ay ku khaldantay maxaa yeelay in waxbarashada la siyaasadeeyo wax sax ah waxa kale oo jira mashaariic badan oo lagu soo qaato magaca Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaliya dhalinyaradeeda waxa weeyaan fursad la siiyo laakiin dhalinyarada Puntland xuquuqdii ay ku lahaayeen mashaariicdaas aysan soo gaarin iyadoo la siyaasadeynayo laguna xumeynayo magaca Puntland sidoo kale waxaa jirta iyadana dhawaan gabar dhalinyaro ah oo aqoonyahana kana mid ah xildhibaanada dawladda federaalka Soomaaliya in loo diiday tartankii laga reebay dawladda federaalku warqad ka daba diday xildhibaanad Marwo oo aan uga garaabayn maxaa yeelay waa xildhibaanad nagu matalaysay dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo tartan galaysa oo la kartamaysa dad kale oo cadaan ah waxay dawladda federaalku in xildhibaan Marwo ay taageerto ay ku taageerto dhiirigelin iyo dhaqaale iyo muruq iyo maalintaba laakiin iyadiiba waraa dawladda federaalka ayaa warqad ka daba diday taalaftigeeda waxay ahayd waxyaabo mataqaan aad iyo aad loo garaabo waxa kaloo jira ciidamada qaranka Soomaaliya waxa lagu soo qaataa mashaariic badan dhinaca tababarada iyo qalabaynta ay ka mid tahay inaga kombuyuutarana waxba nagama soo gaaraanin dhinac sidoo kale mashaariicda arrimaha bulshada waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo iyadana waxba nagama soo gaaraan waa la siyaasadeeyay mashaariic badan oo Puntland lahayd dawladda federaalku way siyaasadeysay Puntland waxba kama soo gaaraan marka dawladda Puntland waxaan ugu mahadcelinaynaa go'aan qodobadan muhiimka ay soo saartay inaysan kaliya ku koobnayn shacabkii siisay fursad intale wax laga weydiiyo war dawladda federaalka maadaama ay mashaariicaheenni iyo xuquuqdeenu ku lahayn maadaama noo diiday maxaa xal noo ah in xalkii shacabka qayb laga siiyo waa arrin muhiim ah waxaan oran karnaa arrintaas shacabka marka xogtaas soo dhamaato sida ay noo sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii madaxweynuhu magacaabay oo khilaafka dawladda Puntland dawladda federaalka ku dhacay iyaguna ay joogaan bal arrinta in xog laga soo ururiyo kadibna ugu dambeyn marka ugu dambeysa go'aan laga qaato waa arrin anigu waxaan oran karaa xilligeed ku soo beegantay Puntland waa hooyadii federaalka weeye dawladda Soomaaliya markay burburtay 3 sano kadib in Soomaali la isu keeno labaadi goobo garowowan iyo garowatu shirarkii ahaa garow lagu qabto dawlad federaal lagu dhiso ciidamo badan oo dawladda federaalka oo marka xamar oo fiil Soomaaliya la haystay ciidamadii halka xoreeyay Muqdisho iyo gobolada dhexe in ciidamo Puntland ahaayeen gaadiidkeedii iyo dhaqaalaheedii xitaa waxaa jirtay dekedda Boosaaso dhaqaalaha ka soo baxa ayaa waxaa lagu xoreeyay gobolada dhexe ilaa Muqdisho ciidamada xoreeynayay iyo dhaqaalaha loo baahnaayo dekedda Boosaaso xogaha ka soo xoreeyay xagga laga geyn jiray Puntland door muhiim ah ayay ku lahayd dawladda diska Soomaaliya marka maanta waxaa la rabay dawladda Puntland dawladda federaalku inay ku abaalmariso dawladda Puntland inay qaybta muhiimka ah ay ka soo qaadatay dawladda diska Soomaaliya ma ay ahayn in dawladda Puntland mashaariicda laga jaro la xumeeyo la yiraahdo anagu haddii inaan yeelin sidaa iyo sidaas hadda taa ma aqbalayno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Muhammad Maxamed waa madaxweynaheenni ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaaraheenni dawladda Puntland 48 xildhibaan iyo golaha wasiir iyo agaasimayaal iyo taliyaal ciidan baan ugu matala Muqdisho jooga iyagana waxaan leeyahay si gaar ah waxaan la hadlayaa fariin u diraya ugu dambeyntii xildhibaanada dawladda federaalka ee Soomaaliya ugu matala waa 48 xildhibaan wey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda Puntland iyo guddigan madaxweynuhu magacaabay waxaan leenahay xildhibaanadaas marka fariinteenu gaadho guddigaana la shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha la shaqeeya dawladda Puntland la shaqeeya dhammaanteed idinkaana matalaya 48 xildhibaan baatiin.